السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته قلب نكس داود يا الميل كستو دنيا نقدر وقلب نمو أربعة بالشهر جنورينا وأفر سنة دلابد كوني يسدح يلواتنكا قد بدأت برامج كنا كم أقل دونتان نوحا كم بدأ qaraxyo lagu hoobtay oo maanta ka dhacay degmada maxaas ee gobolka hiiraan iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaahaya dhimashada oo sii kordhaysa iyo wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadaasi qaabka ay magaalada uga dhaceen oo is-xigxigay iyo madaxweynaha hirshabelle cali guudlaawe oo ka hadleyanegidoona iyo weliba wararkii ugu dambeeyay naga soo gaahaya gobolkaasi hiiraan cabsi weyn oo ka taagan deegaano kala duwan oo gobolkaasi ah ilaa iyo haatan tirada dhimashada halka ay marayso iyo weliba meelaha la qarxiyey iyo guda xoga kusaabsan qaraxyadaasi ayaan soo qaadan doonaa wararkoodii ugu dambeeyey dharaaqya culus iyo weliba xiisad dagaalna waxay ka taagan tahay magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka puntland iyo wararkii ugu dambeeye madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni oo afku furtay wararkii ugu dambeeya naga soo gaadaya magaalada lascanood oo dagaal xoog badan oo xalay ka dhacayywaliba haatan xaalku sida uu yahay qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaasanayad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxib el soo dhawaada aan ku bilownay wararka naga soo gaadaya degmada maxaas ayaa sheegaya in ugu yaraan labaatan qof ay kudhinteen tira kalena ay ku dhaawacmeen laba qarax oo ismiidaamin ah oo ka dhacay degmada maxaas ee gobolka hiiraan sida ay xaqiijiyeen saraakiil ku sugan halkaasi mid kamid ah qaraxyadan ayaa lala eegtay guriga uu maxaas ka degan yahay xildhibaan maxamed abukar jacfar oo kamid ahaa xildhibaanada golaha shacabka walow aanu xildhibaanku waxba kasoo gaarin ama guud ahaanba aanu markaas iyada ah goobta ku sugnayn haddana waxaa la sheegay inay dhibaato weyn kasoo gaadhay dadka gurigiisa kagadhowaaya kuwii markaas iyada ku sugnaa oo la sheegay in dad farabadani ay halkaa dhibaato kasoo gaadhay kan kalena waxaa lala eegtay amau ka dhacay guddoomiyaha degmada maxaasu gurigiisa muumin maxamed xalane guddoomiye muumin ayaana sheegay in weeraradan ay ahaayeen kuwa argagixiso isaga oo intaasi ku daray in hay-adaha amniga iyo weliba kuwa gurmadka deg deg a ay ahamiyad siiyeen ama yimaadeen goobta goortii u wax ka dhacayba halkaasina ay ka daadgureeyeen dadkii ay dhibaatadu kasoo gaadhay ee dhibka xoogga badan u halkaasi ku gaahay dhaawacyadii iyo weliba dhimashadii ka dhacday goobta ay wax ka dhaceen dadka weerarka ku dhintay waxaa u badan askar iyo saraakiil ku sugnaa goobaha la beegsaday waxaa sidoo kale jira shacab iyana waxyeelo kala duwan ay kasoo gaadhay goobtaasi ama gud ahaanba weerarkaasi la qaaday kooxda shabaabka ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan waxaana ay shaaciyeen in khasaare ay gaadsiiyeen askar ka tirsanayd ciidamada dowladda balse ma aysan shaacin inta uu leegyahay khasaarahaasi maxaas ayaa kamid ahay degmooyinka ama goobaha ay ciidamada dowladdu bilihii lasoo dhaafay ka saareen kooxda argagixisada ah ee shabaabka waxaana guud ahaan degmadaasi ka dhacay qaraxyo iyo weliba dhibaatooyin ay usoo mareegeen kooxda argagixisada ah ee shabaabka iyadoo sagaal iyo tobankii novembar uu sidoo kale booqasho ku tegay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud

kasi uu ka kooban yahay goboladaasi hiirshabelle ay sameynayaan waana tan haatan ay usoo maleegeen degmada maxaas iyadoo horay ay qaraxyo uga fuliyeen degmooyin ka leh oo ay kamid ahay degmada buula burde iyo weliba degmada maxaas lafteeda oo mar hore ay weerar ka geysteen dhinaca kale madaxweynaha hirshabelle cali guudlaawe xuseen ayaa isagoo ku hadlaya afka golayaasha dowlada iyo shacabka hirshabele waxa uu tacsi hiiraanyaleh udiray qoysaska iyo qaraabada ay ka baxeen allaha unaxariista dadkii maanta ku shahiiday qaraxyadii aragixisadu ay ka fuliyeen degmada maxaas ee gobolka hiiraan madaxweynaha ayaa tilmaamay in khawaariistu ay cadow ku yihiin nolosha iyo jiritaanka ummadda soomaaliyeed isagoo xusay in khawaariistu ay ku jabeen dagaaladii lala galay ee looga xoog roona islamarkaana laga xoreeyay guud ahaan deegaanada ay kaga sugnaayeen gobolada hirshabelle waxaana uu sheegay in haatan ay yihiin guud ahaan dharaaqoodii ugu dambeeyay ee ay sameynayaan kooxasi waxaana uu sheegay in wax walba oo ay ku muujin karayaan jiritaankooda inay haatan sameynayaan madaxweynaha ayaa mar kale ugu baaqay shacabka soomaaliyeed in ay si wada jir ah ay uga qayb galaan howlgallada dalka looga tirtirayo argagixisadaasii nafla caarig ah ee dooneysa in ay sii galaafato nolol fara badan oo shacabka soomaaliyeed a maadaama ay kasii baxayaan guud ahaan saaxadda dhulweynaha soomaaliya ay kaga sugnaayeen islamarkaana ay muddada dheer shacabka soomaaliyeed ku dhibaateynayeen kooxda argagixisada ah ee shabaabka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhexdooda ka bilowday khilaaf xoog badan kaasi oo markii dambe isku beddelay gacanka hadal iyo weliba in dagaal toos ah uu dhex maro iyadoo deegaanada qaarna ay isaga baxeen khilaafkaasi awgeed oo ay kamid tahay degmada xaredheere ee gobolka mudug waxaana la sheegay in deegaano kale ay haatan kooxo kale oo iyaga kamid ah isku urursanayaan kuwaasi oo doonaya inay garab kaleh oo kooxdaasi ka tirsan weerar ku qaadaan haatan waxaa soo foodsaaray burbur xoog badan waxaana la sheegay in dhaqaalihii iyo weliba ilihii ay wax ka heli jireen ee shacabka soomaaliyeed ay ku dhibaateyn jireen kuna naaxeen inay dowladda soomaaliya goysay oo ay dhibaatada ugu weyn halkaa kasoo foosaartay dad fara badan ayaa mushaara ka dalbanaya oo markii horeba caloosha ugu shaqaynayay balse haatan ay guud ahaanba mushaaraadkoodii iyo waxyaabihii ay siin jireen ay u waayeen waaa la sheegay in kooxdaasi argagixisadaah haatan ay ku jirto waqhtigeedii ugu dambeeyey ee rafashada loona baahan yahay in maamulada kala duwan ee soomaaliya ka jira inay bilaabaan duulaan culus oo wada jirah oohalmar lagu bilaabaykooxdaasi waxaanadad fara badan oo dersa kana hadla kana faalooda arimaha amniga ee geeska afrika ay sheegeen in ay kooxda argagixisadaahi u muuqato inay waayaheedii ugu dambeysay ku jirto balse qaabka keliya ee loga adkaan karayo haatan uu yahay in halmar uakaasi culus iyo weliba in sirdoonka soomaaliya ay shaqa balaaan qabtaan dlaa soomaaliyeed ay xiligan wixii kadambeeya isku daydo ama ay dadaal badan kubixiso sidi sirdoka loo oojiwaaay sheegeen in kooxahaasi qeyb badanoo kamiaay magaalooyinka soo geli doonaan islamarkaana shacabka soomaaliyeed aan laga dhexgaran doonin loona baahaaidoka soomaalia ay shaqadooda xiligaasi qabsadaan ooay magaalooyinka iyo wlibamagaalooyinka yaryarka iyo tuulooyia sirdoonka soomaaliya oo ay halkaasi shaqooyinkooda ka bilowdaan shacabka soomaaliyeedna intooda badan sirdoon laga dhigo si looga hortago khataraha iyo weliba dhibaatooyinka ay kooxdaas arggixisada ah ku maleegi doonto gudaha magaalooyinka iyo weliba tuulooyinka dalka wtahayhatananigin warka naga soo gaaday buntland waxa ay xuguhu tilmaamayaan in magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka puntland ay ka taagan tahay xiisad xoog badan isla markaana laga dareema magaaladaasi dharaaqya ciidan oo mar kale kasoo cusbonaaday waaa magaaladaasi beryihii dambeba ay hoy u ahay dharaaqyada iyo weliba xiisadaha colaadeed ee puntland inta badan ka aloosma waxaana madaxwenesaciid cabdulahi deni oo afka furtay u sheegay inaan qofna laga aqbali doonin inuu xiligan xiisad hor leh ka bilaabomaga waxaa la sheegay in kooxa kasoo <muchas> horjeeda oo siyaasiyiin ah madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni ay isku urursanayaan magaaladaasi boosaaso la doonayana in madaxweyne siciid deni xilka laga tuuro iyadoo khilaafkaasi uu haatan soo cusbanaaday kadib guud ahaan xiisadihii iyo weliba rabshadihii ka dhacay magaalada laascaanood oo aan lagu qancin qaabkii uu madaxweyne siciid cabdulaahi deni ugahadlay una wajahay xiisadaasi sikastohataba magaalada boosaaso oo markii horabaa u bugtay xiisadahaasi ayaa haatan la sheegay in ay mar kale soo laba kaclay oo madaxweyne siciid cabdulaahi deni u culeys xoog badanhakaa kasoo foodsaara dhinaca kale magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool ayaa maanta degan kadib xalay dagaal xoog badanoo halkaasudheara ciidamada somalilan iyo weliba ciidamo ka tirsan ama sheegtay inay katirsan yihiin jabhada cc kuwaasi oo sheegay inay weerar kuqaadeen faiisiinay ciidamada somalilan kulahaayeen dhanka koonfureed ee magaaladaasi laas caanood walow ciidamada somalilan ay sheegeen dhankooda inay iska caabiyeen weerarkaasi ay soo qaadeen kooxahaasi waxaana kooxda sc ay sheegeen inay khasaaro balaahan ku gaadsiiyeen ciidamada somalilan mai jiro warar dhexdhexaad ah oo halkaasi naga soo gaadaya oo ku saabsan dagaaladaasi ay xalay wada galeen ciidamada somalilan iyo weliba kooxahaasi sc la baxay ee haatan dagaalka ula soo jihaystay aagaasi kadib rubshadihii ka dhacay magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool akherta sharaftalynagala socototaniykulanti dabenabadeyo